munaasabadan oo ahay mid lagu soo gabagabeenayo toobar 4 barigarow uga socday saraakiil ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha dawladda Puntland iyo federaalka waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland oo taageerayso hay'adda UN Habitat waxaana toobarka soo xiray gaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland toobarka 4 barigarow ka soconaya ayaa lagu baranayay hoggaaminta gudaha ee dawladda hoose maareynta khilaafaadka arrimaha genderka waxaana munaasabada shahaadooyin lagu gudoonsiiyay hol wadeenno iyadoona loo kala diri doono degmooyinka Cabdi Jaliil Daahir oo ka socday shirkadda Haazi oo toobarka bixinaysay Cabdirsaaq Maxamuud Cali oo mas'uul ka socday hay'adda UN Habitat oo toobarka wasaaradda ka taageerisay iyo mid ka mid ah dadkii toobarka ka faa'iideystay ayaa munaasabada ka hadlay aad waxaan ugu mahadcelinayaa een wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta Puntland iyo hay'adda UN Habitat een iyo kasoo qaybgalayaasha kala duwan iyo shirkadda Haazi oo runtii shaqo cajiib ah afartii cisho oo halka aan tababarka ka wadnay agaasime runtii qabtay Haasi oo ah shirkadii fududeynaysay tababarkan 4 maalmood halkan inuu joognay oo ah shirkad ka shaqeysa geeska Afrika guud ahaan deegaanada ay markaasi Soomaalidu degto xoogana saarta tababarada khaasatan hoggaaminta maxalliga ah la talinta iyo kobcinta hay'adaha dawliga ah natiijada ka soo baxday tababarkan waxa weeye in aan maanta haysano dad lagu kalsoonaan karo inay degmooyinkii gaarsiin karaan tababari karaanin xirfadii iyo skillka halan ka barteenna ay gaarsiin karaanin golayaashii deegaanka ilaa heer federaal ilaa heer Puntland runtii waa waxaan dhigi karaa waa guul weyn oo maanta halkan ka soo baxday ka habitaad ahaan insha Allah waa maaha halkaas inuu ku ekaanayo degmooyinka waa tababarkooda waan sii wadaynaa idinkuna insha Allah kulana kuwan ka badan oo maaragtay shaqa idinku fulinaya maanta tababarayaal baa dadka la tababaraya waatiin laakiin idinku wax tababaraya insha Allah waan kooda shaqayn doonaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland mudane Yuusuf Axmed Maxamuud ayaa ka warbixiyay casharadii 4 bari lagu baranayo tababarka iyo sida degmooyinka kale loo gaarsiin lahaa halkan waxaan ku soo gabagabowbay kulan 4 bari ka socday oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyeynta Puntland soo qabanqaabisay iyadoo kaashana sayada UN Habitat waxa halkan kambaniga Haasi oo aad aan ugu mahadcelinayaa runtii oo halkan ku soo bandhigay tababar muddo 4 bari ay ku qaadanayeen saraakiilka socota wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo saraakiilka socota wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal runtii waxaan rajaynayaa casharada halkan ku qaateen in ay noqdaan kuwa anfaca iyaguna meelaha ay aadayaan oo loogu talagalay inay kasoo bixiyaan oo ogolayaasha deegaan ku tababaraan ay noqdaan kuwa kasoo baxa waxa halkan lagu qaadanayaa 4 bari maamulka maxalliga ah ee dawladda hoose maareynta khilaafaadka iyo arrimaha genderka runtii waxa moodaa casharadan dhan aad inay u taabanayaan dawladda hoose mudanayaasha xildhibaanada oo degmooyinka laga soo doorto waxaan rajaynayaa in tiimankan markay u yimaadaan ay aad u soo dhaweeyaan ayna ka faa'iideystaan tababaradii halkan lagu soo siiyay oo runtii aan dareemano Puntland in maanta meesha la joogo ay uga gudubtay dhinacii doorashooyinka awal lagu soo xuli jiray oday dhaqameedyada in hadda loo gudbay barnaamijkan demoraliseshinka hal qof hal cod agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland Cabdullaahi Siciid oo Yuusuf oo soo xiray tababarka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda tababarka iyo la tababarayaasha asagoona la dardaarmay guri in la dhiso waxa ka fiican qof in la dhiso marka qofku wuxuu dhisi karaa wax badan waxaan rajaynayaa dadka aqoonyahanka halkan fadhiya oo maaragtay la tababaray institution kala duwan oo maaragtay ama jaamacado ama wasaarado dawladeed ama machado ka wada yimi kulli waxaa lagu soo xulay markii la diyaarinayay aqoon iyo maaragtay inay mawduuca isaga markii ay tababarkaas
runtii qaataan inay iyaguna maaragtay intaa iyo intii ay ku sii dari karaan. Maaragtay Puntland muddo badan soo jirtay, golayaasheedu soo jireen, maamul goboleedada kale laftigeeda inaan gaarsiino tababarada noocaan oo kale, oo maanta waxaan ka caawin karaa, aan ka caawino si dadku isula jaanqaado. Marka aad baa u mahadsan tihiin, mahadgaar waxaa mudan macalimiintii iyo hay-addii arrintii soo qabanqaabiyey. Dadkan hadda tababarku u dhammaadeen, waxaan rajaynayaa inay maaragtay ku baraktigareeyaan ama aqoontoodii hore ay ku sii daraan. Aad baa u mahadsan tihiin, shirkan waynu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.